waa afar ka mida madaafiicdii iyo hubkii cuslaa ee maamulka iyo nidaamka muuse biixi cabdi u hogaamiye ee somalilan ay ku garaacayeen shacabka magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool muddo abaaamaalin ka badan ayaa madaafiicdan lagu garaacayay magaalada laascanood balse culaysyadii ugu dambeeyey ee ay kala kulmeen ciidamada dadka deegaanka iyo xubno beesha caalamka ka tirsan oo sitoosa muuse biixi ugu canaantay dhibaatada kageystay magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool ayaa keentay in go-aankan dhinacyadu ay qaataa mas-uuliyiinta kala duwan ee somalilan ayaa wada hadallo ay yeesheen ugu dambeyn muuse biixi waxaa loo soo jeediyey in hubka culus uu kasoo qaato duleedka magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool soo jeedinta ugu dambeysa ayaa dhinacyada soo jeediyey waxay hordhigeen laba tilaabo oo muuse biixi ku qasbaysa in hubkiisa culus uu kala baxo daleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool n koobaad ee khatarta ay u arkayso somalilan isla markaana ay siyaasiyiinta beesha isaaq ka digayaan waxay ahayd in ciidamadii ugu badnaa oo ku dhawaad toban kun oo askari ah ay ku sugan yihiin gudaha magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool isla markaana ciidamo intaas leeg inay ku sugan yihiin gudaha magaalada lascanood ee xarunta gobolka s waay kadhigan tahay in ciidankan godoonka ku jira ee aaga goojacada kusugan si toosa loo baabiinkarooona beegsan karo tsababi doonto in hubka ugu badan ee omlailamarkaanmadaafiicda culs sitooay gacantaugudigaan ciidamada dadkadegan wnegn ta ina tahay mid aan marnabo wanaag ukeeni doonin omlaislamarkaana dhabarjab ku noqon doonta dadaal walba oo xitaa horseedi lahaa in dhinacyadu ay wada hadlaan oo ay ka heshiyaan waxyaabaha horyaala nidaamka muuse biixi cabdi ayayna u sheegeen in hadda hubkaasi uu dayacan yahay ninka lagu magacaabo maxamed kaahin wasiirka arrimaha gudaha somalilan iyo sidoo kale salebaangaal oo hogaamiye golaha guurtida somalilan ayaa labaduba waxay si cad u sheegeen in gebi ahaanba ay meesha ka baxeen wax walba oo la xihiira awoodi ciidanka milatariga somalilan isla markaana awooddaas oo meesha ka baxda ay ka dhigan tahay in somalilan mar walba hubkaas lagala wareegi karo xitaa maxamed kaahin isagoo wejigiisa carag ka muuqato ayuu si cad muuse biixi ugu yiri hubkaas uu dayacan yahay mar walbana ciidamada dadka deegaanku gacanta ayay ku dhigi karaan ooayyoo way qaadan karaan wuxuuna tusaale uga dhigay in ciidamada dadka deegaanku ay u daateen xeradii ugu weyneyd isla markaana ugu amniga badnayd ee somalilan ay kulahayd magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool halkaas hogaamina ilamarkaanufadiyy saau maacaabo mdasargaalkan lagu magacaabo mahad cabaashe ayaana loo daatay xeradiisa iyo gurigiisaiyadoo ciidamada dadka deegaanku ay si toosa ula wareegeen guud ahaanba hubkii cuslaa ee uu hayay maamulka somalilan maxamed kaahin ayaana sacad ugu sheegay in hubkii ugu cuslaa ee uu hayay ee ninkan lagu magacaabo in cambaasha somalilan laga furtay isla markaana hubkan culus ee yaalla duleedka laascaanood isna la furan karo isagoo sheegay inuu yahay hub baylah ah oo meel cidlaa yaal dagan oo gacanta lagu dhigi karo taas ayaana keentay in muuse biix cabdi uu go-aankan ku laba dhacleeyo islamarkaana uu si is is weyn uga fakaro inuu hubkiisa soo qaato iyo inuu dagaalka sii wado taasoo ahayd arinta ugu wanaagsan ee uu rabi lahaa balse dantu ay ka diiday oo dantu ay urusha, u run sheegtay inuu la baxo hubkiisa tilaabada labaad ee muuse biix ku qasabtay in hubkan la baxo ayaa waxay tahay in maraykanku uu kulan toosa la yeeshay oo fogaan araga garaadada gobolada ssc ee beesha dhulbahante waxaana si toosa garaadadu ay iskula meeldhigeen arimaha ugu muhiimsan ee horyaala dhinacyada ssc iyo sidoo kale qodobada ugu wanaagsan amabaug muiisan ee dagaakaagu joojin karo waxay soo bandhigeen garaadadu islamarkaana safaarada marykanka ee muqdisho ay la wadaageen dhibaatooyinka baaxada leh ee maamulka somalilan uugeystay dadka rayidka ah ee magaalada lascanod ee xaruntagoba swaa sidoo kalesoo bandhigeen in goobaha bulshada sidaa isbitaalada iyo isuulaaba la dueegosidookalusheegacadeymaa rasmiga ee la iriir in la beegsaday goobihii dadweynaha iyadoo xitaa cadeymahaasi ay qeyb ka yihiin in ninkan lagu magacaabo muuse biixi cabdi o madaxweynaha somalilan oo si walba ugu fashilmay arimaha kala duwan ee horyaala dadkaegaank iyo qaababka ay doonayeen dadka deegaanku in arimahan ay u wajahaan islamarkaana ay uga falceliyaan isbitaalka ayay sidoo kale si cad muuqaaladiisa iyo cadeymihiisa ugu direen sawiro iyo muuqaalo laga qaaday isbitaalka laascaanood ayayna la wadaageen waxay sidoo kale la wadaageen cadeymaha hay-adaha caalamiga ah ay soo qoreen oo ku aadan sida loo beegsaday isbitaalka weyn ee magaalada laas caanood arintaas ayaana keentay in maraykanku si toosa u canaanto muuse biixi cabdi sidaan idinkgu soo gudbinay xogihii hore ee aan maanta idinla wadaagnay muuse biixi ayaana canaantaasi ay wax badan ka beddeshay waxaa sidoo kale wax badan ka bedelay kunamadii shan garaad oo ka tirsan garaadada beelaha s s c ay si toosa ku tageen magaalada garow ee caasimadda dowlad goboleedka puntland garaadyadan ayaa ahaa guddi si toosa loogu xilsaaray arinta ka taagan gudaha magaalada las canood ee xarunta gobolka sool inay kala hadlaan wafdikasodaaawafdigan kasocda dowlada itoobia ayaa waxaay hakaas uumaaaadintaasan wafdigan iyo garaadadu tagin drmadawe ku-xigeenka dowla goboleedka punland amed cilmi cismaan krash ayaa ka ambabaxay dhankaas iyo magaalada garowee caasimada dowlagooleedk punla igoo gy agaacaood xauntagoi wadaadalo kadacay gudaha magaaladaas ayaana waxaa sitoosa ay u sababeen in ay garaadadan oo shan gaaraya ay tagaan magaalada e, garowe caasimada dowlad goboleedka puntland halkaas oo si toosa ay dhinacyada uga bilaabeen tillaabooyin iyo kulamo kala duwan waxaa halkaas ay kula kulmeen mas-uuliyiin iyo dhaqan ka tirsan dowlad goboleedka puntland waxaa sidoo kale halkaas ay ku qaabileen oo kulamo iyo wada hadalo ay ku yeesheen mas-uuliyiin iyo wafdi ka socday dhankaas iyo dowlada etoobiya wafdigan ayaana ahaa mid diirada saaraya xaalada ka taagan gudaha magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool wafdigan itoobiyaanka ah waxay kol horo tageen magaalada hargeysa ee caasimada maamulka somalilan waxaana si toosa muuse biixi iyo maxamed kaahin ay uga wareysteen xaalada deegaanka garaadadan shanta ah oo guddi ka socday garaadada iyo gudiga sodon iyo saddexda ah ayaana gaaray magaalada garowe halkaas oo ay kulamo kala duwan ka bilaabeen isla markaana ay kula yeesheen dhinacyada kala duwan ee gudaha ee ethoobiyaanka iyoo gudaha magaalada garowe ee caasimada dowlad goboleedka puntland ka dhacay muuse biix cabdi dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ka socda duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool

hoos yimaada magaalada laascanood ayaa waxay hadda la bilaabay in si weyn loo ilaaliyo isla markaana go-doonka lagu sii xoojiyo ciidamada somalilan ee ku sugan aaga goojcade waxaana ay sheegeen ciidamada deegaanku inay diidi doonaan madfac dambe in laga bixiyo duleedka magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool isla markaana madaaficdan ay si toosa ula wareegi doonaan taas oo sababi lahayd in madaafiicdan iyo sidoo kale ciidamada la socdaba meesha laga saaro islamarkaana si toosa loo weeraro waxaana hadda go-aankaasi uo noqday mid la isla qaatay somalilan ayaana ka fekaraysa sida madaafiicda ku harsan duleedka magaalada laas canood si gaara kuwayaallo gooj cadde loo bixin lahaa muusebiixi ayaana la soo werinayaa in mahad cabaashe uuu xilsaarayo madaafiicdaas iyo inuu kasoo bixiyo duleedka magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool isagoo sicadug aaboyiaqaadayo mahd cabaashe museb lawaagoiqoryaaa madatooyada somalilan tv ayaa dnsoo gub xogwaba oo degaan iyo guusha sacabk ay joogaan